بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل وناكسن داود يا الكسور دواده برنامج كان حقي حقيقه اس اس تي في جكيا كيبل برنامج كان وحان سيغار اوغو دوليستاغي دونا حالاده اوغو دنبيي اي دلك ايثيوبيا انت ديمتان انت دعوه اي وليبا انت حبسيده كجيرتا هاتن اي ورباهنتو هشي ايان اد لو وداغي دونا تاريخ مانتا وا شنت بشل لوليو سنه 2020 برنامجك وحايلة شوغو إنو فلانقين يوريه برهي الكعسي أو بربر كيغا صوفر ديا برهي سودو مركوري مرك اللباد بالوحاد حق نغسي سا محاودن بي إثيوبيا مروو ما سنتهي داوداشن وان سلامينا ملك سوي دوني دا دافعي دا كجوغان حديان كوبلونو دالك إثيوبيا وانو غير مالميه قدن بيسي قلالاسيه صوابي دلكي ninkii fanaanka ahaa ee qoomiyad hormada ka soo jeeday ee ajaalo oo dabcan la dilay ee isniintii la soo dhaafay birri markaa waxa ku beegnaanaysa isniintii la dilay isniinteedii ee tan iyo askiisi kadib waxa mooda in xaaladu ay yaraha deganayd oo aysan jirin dibad baxyo rabshado wata oo dhacay iyo maartay dad ku dhintay laakiin intii dilkiisi ka dambeysay askana ka horreysay xaaladu waa ay kacsanayd waa kan ogeyn dibad baxyadii dhacay oo qoomiyada oromada ay ugu badnayd oo ay ku dalbanaysay in dadkii cadaaladda loo horkeeno gaar ahaan ku weydiray ninkaasi fanaanka oo kamid ahaa dadka u dharaaqay bulshada oromada oo afiye indhaba u ahaa inta badan soo dhigi jiray ama soo badhigi jiray heeso markaas uu ku taageeray kacdoonadii ay qoomiyada oromada bilowday sanadkii 2015 waa ogeyn dowladda Itoobiya waxay xidhay ilaa 3 telefishin oo ay mid ku baxay luqadda oromada mid luqadda tigreega mid luqadda amxaariga sidoo kale internet guud ahaan bay Itoobiya maba jirinba tan iyo intii waxa weeye ay qabshado bilowdeen waxa markaa yaraatay soos iyo maartay warbixinna iyo maartay in la helo wararka saxda ah ee maartay kacdoonkii bilowday iyo maartay xaaladii ugu dambeeyay dalka Itoobiya inta badan markaa waxay noqotay meelaha warbaahinta dawladda leedahay kaliya in wixii warbixinna ah oo laga yaabo marka inay hal dhinac taho aysan dhadhaad ahayn oo wax rasmi ah aysan soo tabin inay soo tabiyaan qofka wariyaha ee u baahda in uu warbixin rasmi ah Itoobiya ka helan ay noqotoon inuu waco gudaha dadka jooga oo uu wareysto xaaladdu sida ay tahay dhimashadu inta ay maraysay rabshadahaasi ka dhashay ee dhaawac intuu yahay inta ruuxa la xiray dawladdu marka hadda si rasmi ah uga hadashay hadda tusaale ahaan ra'iisul wasaaruhu markuu hadlay muqaalkiisa ugu dambeeyay ee tuutaha qabay warbaahinta ka soo muuqday ma jirin xog uu ka bixiyay dadka maartay ee ku dhintay rabshadihii dhacay kaliya wuxuu ku soo koobay in booliska ama lamaha amniga uu ku amaanay sida ay uga hortageen iyo dadka uu ku eedeeyay inay maartay iyagu doonayeen inay Itoobiya ka ridaan qalalaase iyo maartay dagaal sukeeyo u dhaxeeya qoomiyadaha kala duwan oo Itoobiya ku dhaqan sida hadda ku cad warbaahinada qaar oo dawladda oo ka soo baxaya ama ay daabaceen oo ku aadan rabshadihii dhacay iyo maartay dadkii ku dhintay tirada iyo kuwa ku dhaawacmay iyo maartay kuwa xitaa la xiray markaan soo qaadano warbaahinta waxa ay qortay in 166 ruux ay ku dhinteen rabshadihii ka dhashay ninkii hajaalo fanaankii qoomiyada oromada ee isniintii la soo dhaafay lagu dil magaalada Addisoba 166 qof waxay isugu jiraan 145 ruux oo shacab ah iyo 145 ruux oo shacab ah 166 waa si guud waay oo isugu jira laamihi amniga dad shacab ah 145 waxa weeye dad shacab ah weeye halka 11 ay yihiin laamaha amaanka kuwaas oo waxa weeye hadda iyagu tagay oo dhintay oo rabshadaasi ku dhintay waxaa sidoo kale dhaawac daran uu soo gaaray 167 ruux 167 ruux baa dhaawacyadaas halista ay kasoo gaareen rabshadihii ka dhacay dalka Itoobiya oo meelaha qoomiyada oromada iyo Addisoba ay ugu badnaayeen sidoo kale 184 ruux baa la xiray 184 ruux yaa la xiray oo isugu jira siyaasiyiin iyo shacab waay isugu jira intaas marka 184 taa ruux xabsiga iyagu ku jiraan oo ay leenta ku cabayaan oo dawladda ayaa xeertay intooda badanna waxa lagu eedeenayaa inay qalalaasihi ay qayb ka ahaayeen oo kicin dadweyna lagu eedeenayaa waa kan ogeyn oo masuuliyiintii ugu sarreeya oo jawaar uu ka mid ahaa maalweyto la sheegay in dawladda ay maxkamad soo taagtay inkastoo jawaar iyo bekela garma iyo waxa weeye loo qabtay garba loo qabtay muddo si maartay baaritaan booliisku uu sameeyo laguna soo cadeeyo waxa weeye eedeymaha loo jeedinayo
تليكو حيقنكا بوليسكا قبلكا أوروميا أما إسمامالكا أوروميا دلكا إتوبيا نين لغو مقعابا قيرما قلام وحا أوشيغي إن وحاوي أما أوشيغي ورباهينتا فانا دولد إتوبيا إن الجيران سيسوا كلاهتا إلا تبنروح ويوغو داد كاس سواشاقنا هين وكل انتي مقالاد عدسوا عاصمة دلكا إتوبيا وطبعا يادو كامي دهايد ماشي فنانك اللي قدلي ربشده هنا أكاد sidoo kale taliyaha wuxuu sheegay in la joojiyay oo dhamaan ba hadda aysan jirin dibadbaxyadii iyo rabshadaha watay ee Itoobiya ka dhacay gaar ahaan deegaanada qoomiyadda Oromada oo magaalada Addis Ababa dabcan ay u ahayd meeshii ugu horeysay ee kacdoon ku bilaabay ee waxa weeye dhacdada dilka fanaankana ay waxa weeye ka dhacday marka nuu muddooyinka u dambeeyay waan ogeyn saxaafadda maxalliga ah ee midda caalamka in badan waxay hadal hayeen rabshadihii Itoobiya ka dhacay inta badan sidoo kale hadda midowga Yurub oo midowga Afrika kale taa waa ka hadleen ay ku baaqeen in laamaha amniga ay xakamayaan marka dadkan la tacaamulayaan xaaladana la dajiyo dadkan waxay ugu baaqeen midowga Yurub in dhibaatooyinka dhacday mid ka daran aysan dhicin qaramada midoobay ee hay'adda xuquuqda aadanaha ayaa sidoo kale iyaduna ka hadashay oo ugu baaqday dawladda Itoobiya in xaaladda ay dejiso shacabka gaar ahaan dhalinyarada oo ah dadka aadka loogu adeegsado xilliyada rabshadaha ay dhacayaan kala tahay iyagana inay is xakameeyaan oo dhibkii dhacay mid ka daran inuu san dhicin caalamka warbaahinta aad u hadalaysay Abiy Ahmed oo isaguna bilada nabad haysta in badan isagana waxa moodaa inuu doonayay si baashaas aysan dhaawac soo gaarin looga laaban ilaa hadii uu dhibaato sameeyo oo wixii lagu amaanay wax la digeeyo oo sameeyo waxa weeye waa laga laabanaya marka wuxuu isaguna moodaa inuu waxa weeye ciidamada mararka qaar u lahaa is xakameeya gaar ahaan meelaha warbaahinta ay joogan oo kale ama joogto waxa weeyeen ciidanku adeegsanin xoog iyo maratay awood dadka ay isticmaalayaan si warbaahinta caalamka aysan hawshan u tabinin oo isaga biladiisa aysan dhaawac u soo gaarin hoggaamintiisina waxa weeye aysan sharaf dhac ugu imaanin marka waan ogeyn oo bulshada Oromada soo kale taa waxay dhigayaan dibad baxyo meel kasto caalamka ay ku nool yihiin oo ognahay hadda London oo kale taa in caalamkooda ay ka taagan safaaradii inay burburiyeen taalo waxay la salaasalaha gudaha Itoobiya xitaa taalooyinkii boqorada Itoobiya ee qoomiyadda amxaarada ka soo jeeday iyo waxa weeye burburiyeen iyagoo markaas u eeneenaya in dilka ninkan ay amxaarada iyo maarta Abiy Rasaali Itoobiya dawladdu sa kaashadeen ee Abiyna markaas u arkaa in uu ka xaglii iyaga qoomiyadda Oromada isagu uu ka tirsanaa inkastoo hadda ay shaki galiyeen marka ay u arkayeen in waxa weeye isagu uu amxaarada dhinac yahay ee qoomiyadda Oromadana waxa weeye wali faquuqii hore ay u tabanaysay iyo liidataankii xaq maartay mansab iyo xilal dawladda Itoobiya la qabtay ahaatay ama xaq dhaqaale ahaatay ee ay wali isleeyihiin ama ay qabaan wax badan uusan iska bedelin waan ogeyn xitaa Mareykanka kale taa iyadana waxa weeye way jireen waxay dalbanayeen in maartay fanaankaasi cadaalad loo helo dadkii dhidhirena maxkamadda la hor keeno si maartay dambiga ay mutaseen loogu fuliyo Nairobi caasimadda dalka Kenya maalintii ugu horeysay la dilay Hajalu dibad baxa ka dhacay qoomiyadda Oromada ay waartay soo aawashay marka maadaama qoomiyaduna ay tahay qoomiyad badan oo Itoobiyaana qoomiyadaha ugu badan kamid aha East Africa ama Bariga Afrika kala dhahan qoomiyadaha ugu badan kamid aha waxaad moodaysaa inay muujiyeen dareen waliba hal dhinac intooda badan ay ahaayeen oo waxa weeye fanaankaas oo dilay ay la dhinac ahaayeen waxa moodaa wali marka waxyaabihiin waagi hore ay tabanayeen wali inay leeyihiin ama ay tabanayaan oo ay leeyihiin wali maana gaarin himiladii iyo hankii aan lahayn iyo halkii aan u soconay walina xuquuqdii aan Itoobiya ku lahayn maana helin dad badan oo waxay qabaan in waxa weeye maadaama hadda Itoobiya uu isbedel uu ka dhacay inkastoo waxa weeye wali isbedelkaasi uusan boqolkiiba boqol ahayn waxa loo arkay oo qoomiyadaha kale Itoobiya ay u arkayeen in Oromo hadda ay noqotay boqortooyada Itoobiya ka talisa inkastoo la ogeyn in muddada ay ka sii talin doonto marka laakiin qoomiyadda Oromada iyada wali waxay soo taagan tahay maana mabanihiin baa anoo kama talinaba waddanka Abiyna waxa weeye nin amxaar haysta weeye oo shaki bay gelinayaanba inuu isaga asal ahaantiisaba inuu nin Oromo yahay marka bulshadii Oromada wixii ay sanado hor kor tabanayeen tusaale ahaan 2015-kii iyadoo Itoobiya aysan jirin qoomiyad ku dhici kartay inay mudahara sameeyso iyo waxa weeye dibad bax sameeyeen inta badan marka xifaaltanka ugu badan marka laga reebo waxyaabaha ay tabanayaan iyaga iyo amxaaro ayuu dhixay amxaaro marka isku wada inay tahay kuwa Itoobiyaan kala haba wadanka dadka iska lahaba oo boqoradii Itoobiya ka talin jiray inta badan iyaga ay ahaayeen oo wadanka iska soo maamulan jiray iyo Oromo oo muddo waxa weeye amxaarada hoose iskaga jirtay oo mansab iyo magac iyo waartay
وحوين أن إثيوبيا كلها هين يا وحوي نن نن قبوين نن نقبن اسمه قبان كرانتي وي مرك أرمنا وحوي ويددنتها هريدن يوحي مرتي حقوقه ده أي تبي يصير تاني يعني هشوا من الدنيا قوميتك لأن يقدر فرست السياسة ده إثيوبيا يا مامو كذا أم حارنا وحي قال الله أرم هري وحوي هوس وجو جرتي وشعب يجا يسوق مثلا هنجري إن ما أنت أي مضح النقضان وأي حقوقه ده أهلان وأي دمعان ذلك إثيوبيا إنه معمولان. سك من كل حتى ممكن اللي في ريح حتى تكرهك أيقونة نتشوق لفسك هو يجو قاضن لا. أرمه وحوي ودنك. معمولة يس حلك يقوس الري. كايس. وأجن هيدا قاشان لقي. رزواريه قميد أرمه إنك استان هرب وشان أورش يجونا أي شيء نعمر أرمه وشيء. حوي أي حوي شك جريه إنه قميد أرمه قص الجيله. ما كسي سك هذا ممكن اللي في ريو. قميدها أود يتوب يسكوها يستا. ما كل اللي في ريو. أنت بدن سدح قميدود. ورمضة أم حارضة إيه مرتي نمان كان هذا تكريج أها ورمضة إيه دواجه رواج حركة سوها هذا س تكريج يجا واب جورين وماش هذا واب حدام بيجا وعرف الناس قال ده عرف الناس قال ده بيجا وانجع له البرامج كلا أنا واحد الله تكريج يا حالات ديسة إن ورمضة هذا ما حلاص وقع علي أم حارنا هري وزن كم مهمل يسي مركا وحوجا مركا وحاس قبل الله ورمضة هالك أسرعتي وجدك أيلاد هيو أم حاره هرتاجن ودوني سنة سن معمول كي قبنا إن ممكن أو أرك هذي أرمه هذي ذلكن قبقرمي أم حاره هذي مرك أرمه وحوي أركت أم حاره وحوي أركت هذي أرمه حيلك أقصى ريد ولد لورك وودي لته إن أم حاره يقول ما عندهم وين كبدين طبعا وين كبدين طبعا مرك سكة سبا ما دام أي بدين قوم يدا أرمه يجا وحلوه بهاي هاي من نمو هذي من نمو لي ما دان كل واحد فيلا يا وجدك إليه هنا يا سياسة دقابك يكربان يا وود عربان ويجاري دونان مركز سجود مركان أوفير إنه حالة إثيوبيا ويدقنت هاي واحد يبغى هذا مجرو سدولة كسب بحري رفشديه واستعجل دولة واجوجسي دة كاس لنتي تراد وان شغني كوا حرام وان شغني كوا مرتي راوع هنا وان شغني حالة مركز سجود هذا ويدقنت وسيد المعلمي هذا صار في أي هول أي شيء ما هن وقاعد كدير الدو ورباهن ت محل جاي من العالم كبا أي أسرسي وهايذا مارت حقوق الإنسان ك أي كهذين أو باقي أي سود جدنا أو مذوق أفريقيا وكهذين مرك حالة سوق ممكن لا فيري هذا سيدا دولدو أي شكتي وادقنت هاي رشدي هي محمد دا حوجا لكن واسيدا دولدو شكتي واسيدا دولدو شكتي لكن ولي ما جرتوا ورر ملح بنان أو كسب بحي جدها كسب سن حالة سيدا أي نقطة لكن سيدا دولدو ممكن لا فيري ورباهن دولدو تاجرتا أما دولدو أفكار كهذا شان حال iyaga waxay dhahayaan waa la xakamayay rashidihiina waa istaageen xaaladuna hadda way degan tahay meelo badan oo kamid ah dawladda oo adisoba oo dibad baxayda ugu ahayna xaalkeed hadda maxamed waxa uu ogaa inuu yiraahdo degan yahay xogobaha ganacsiga dib loo furay dadku ay shaqooyinkoodii ay dib ugu laabteen aad bad maasanta ilka casoo waayay kulliiba warkaasi waa mid hal dhinac ka kooban oo dhanka dawladdu ay sheegtay ilaa iyo hadda ma jiro war madax banaan oo si dhab ah u xaqiijin kara xaaladda dhabta ee ka jirta gudaha waddanka Ethiopia maadaama uu u go'an yahay internetkii iyo waliba khadkii taleefannada ee caadiga ahaa oo uu jir yahay xiriir lala sameyn karo gudaha waddanka Ethiopia. Arrimahaasi xiriirradaasi go'an waxaa loo aaneynayaa in ay hoosta wax ka socdaan oo Ethiopia dhaqamada lagu yaqaano ayay dadka qaar ku doodaan inay ka mid tahay إن ماركتي مركا أي ليت كدنساتو أي تاي مركا أي وحي رئيسة وحي فهمي ويدو مركا انت وإنترنت كاسي قوان يهي أما خد كاسي تلفون كو قوان يهي متشرو وح رسمي أو لباهين كرو أو لغوشيغي كرو حالة دبتا مركا سي كتشرتا ودن كيثوبيا لكن بل ملكي أما خد كلا فرو أما ماركتي خد كلا نوعيدي سيكال دوان أما إنترنت كا أما كل كعادي غالا فرو وان أغان دون حالة دبتا سيدا أي تاي يخسارو انت وليك يهي لكن ها تور كان عن دين شجني وور أنت بدن هل دينك كوبن دنك السنة عار دنك الدولة ده يدور به أنت لو ذاك تي خسارها يقولي بقى إن أي حكم يسي منا بحياة دي ربش دي كده عيي ودنك إثيوبيا قومية دور ما ذو حق يكون ده يعني أنت حالك السنة هاي إن أي سن شوك سنة إن لونا فكرة إن أي شوك سنة ربش ده هسي ما دام أو أي دولمي هين إسلام مركز سنة لقى حد حده وجميع شو دي طبك عن كها أوه سيرين الله لا يي إن أي سن شو تشين دورين ربش ده هسي تركز طبعا كقدر ما توا سدا أيه وكون ده يعني وأنا وين دونا وحي كسر كرد دمنا وأنا ذيك لو داقي دونا ونور يا برا إلك عسى يا برنامج كا حقي حقيقة إذن له قولي يكون نمو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.